السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسكينتي نحمد هيد ودي ده ذهبي وناتسن لما انتينا وحواي وادي جعلهاي وادي حيس وادي حيستين وعقاي ان وحربا ورتا سلام كتب ان وحربا انان اذي كاقشي كيو ان قرمي اني قفانك بلابي سيديكو بلابي step to step فاموسين فانكيغا ما انتو حربا انا دي سوشيغو from A to Z. And orta, mashallah, wa uktihin heliga orta fan kasoo galay. Lakin waxaad ogeyn marxaladaha aan kasoo maray. And waxaan kaloo rabaa inaan ii sheego bramish aanigii raaga arabteen waa idii ogaay. Raaga xogaa yar oo askiir xanuunsan yahay hargabi waxa sahay u soo duceeya. Aniga xitaa hargabka alxamdulillaah isku maro. Ana ka horeeyay laakiin wuu ku dhacay asagana. een marka in arosi waxa soo ku mashquul sanayn in kasto asaga de maadaama aros badan oo duugo editing key balas duugo waqti badan ka haysto laakiin anagana waa idinkaga soo sheekeyn doonaa si isku baranay iyo sida saasad jicishii waa dii ogey iyo sida waxaan ku dhahay xiriirkeen goorba bilaawday because dadka asxaabteena dhow ah way yaqaanay xilligaas barnay xiriirkeena xilligu maxalla oo bilaawdan waa idii sheegayna labada mid ka hor dhaceen لكن عاو حد كي شكي ربا ماي استوري جيجا او اه ما انت هست بلابي سيدين كو بلابي داد بدن ايا وحواي وحيا بدن اسبو خلطايا ورطا ام فنكا انيقا وحا سوق لي انيقا اهد يا ادو ير لكن الحمد لله وحا قبا عقلي وولبا ان انو اسفاني نينين ان كون ود مري كري داد ايقا وين ميلي مروايين ان انيقا وحا دقنان جرني سومالي مكا كسو قورني ام باسمل دهو رينيرو ويقان ركين ويقان لكن دتك كلحت ويقانان بام باسمل وحواي عاصمه دلباد اي مغال خيبتكا اي كوستي غواي بام باس الله باسا يا كنولاي بام باس مكا كنولاي اني ما هين دتك او ما خان كره هداي ان جعل ان انا هيسو ان ولغي مركا انا ير وحا سوتا اني حافظ وحا دغنا جرنول اكاديميا oo u dhoweyd fiyooraha fiyoora la isku dhijiray fiyoora la isku ehed fiyoorahana waa xamar dadkii yaqaanay waa meesha fanaaniinta ay degaan ana marka aada u jeclaa jiray jinnigeyga miyaa muuga ka heli jiray laakiin markasta wax dhij jiray marka arko in fanaaniinta waxa sameen jiray dugsi aan dhigi jirnay dugsiga ilmaha badanaa dugsiga isla dhigineene waxa fanaaniinta awoow yihiin ama adeer yihiin ama abu yihiin ay ahaayeen fanaan wax dhalay ama mujaajilista ahaado ama ha ahaado qof heesa xabiista ha ahaado abwaan ha ahaado meeshaasa ayaan la degnaa laakiin aniga qaali ahaan markii aan idiin sheego faamiligeyga hooyaday iyo aabbahay walaalahay adeeraday qof oo heeso oo ammaanta dhihi karo wuu heesaa ma jirto marka meeshaasaa degneen meeshaas markaa degneen maxaan ku dhahaa marka waxay tuman jireen kaban waa xasuustaa waxas dhihi jiray wax kasta aniga maskaxdeyda kusoo dhaca waxas dhihi jiray markaa weynaatid samee wax kasta maskaxdeyda aan markaas ka helo hobbigeyga noqdo waxa waa waxyaabaha dhihi jiray markaa weynaatid samee waxa kamid ahay sida inaa fanaan noqdo waxa kala mid kamid ahay waxa taageeri jiray laba atoore Soomaalida macnaha ay aad u yaqaanaan iyo adduunka dhan laga yaqaano Ajay Devgan iyo waxaan taageeri jiray Salmaqan waxa dhihi jiray markaa weynaado waa guursanaa Ajay Devgan waxa waa bismillaah taageera waa lamboon the action kisoo laga ma sheekey karo marka anaga Soomaaliya anagu adii waa kasoo guurnay mar oo dhaxan kasoo tagnay adii 2 oo waxaan ka imaanay 2019 ya Soomaali ka imaanay hooyadii wani ka soo guuraysay hooyadii 28 ka imaatay Kenya 2009 ka anaga ani bis waya iyo walaalkay 2 oo imaadeen walaalkay gooni u soo sano loo keenay marka ani hooyadii baas ku nooleen waxa dhacday maalin markii dambe inaan horta fankeyga maxay tahay dadka igu dhiirigeliyay yaani dad aron model qof walba oo isma ani marka waxa roman bi aha in farxi fiska abdi holland in igraan calaale what the heck maxaa arku jinada igraan calaale nimcad dareen dadkii waxay ahaayeen xilligaas shidnaay 2011 ki dadkaas ah shidnaayeen ani marka waxa waaye maalin waxaan go'aansaday
مر والبا عيالك عيال واحد جرا هورتي دشوا ومركز السويدان لقى كياني مركز سوي حسمين جرني حلي جري إن هذيك عبد هول ناتاي هذيك نقرأ على الواجس تيس ضد كاس عشناين ويا عصونا نيروبي عيالنا كشناين مركز حلي جري هذيك واحد تفرح فيسك هيست دك دك أصاب حدي هيست دك دك مركز صاب حدي وحابة جوان كو جارب إن فنان نقطة جوان مركز جارب marka wax sameen jiray ina ereyo qoro isku day jiray sirirtu korkeeda kor jiray wax isku day jiray ina ereyo qoro waa qori jiray laakiin liisi system key ana wali la haysto mug wax ii sheeg ilaa aan xitaa mug la been ni sheega waxa jeclaa jiray ina la sameeyo waxa markaas jeclaa aniga aan taageeri jiray ee lamboon ii ahayd farxiifiska marka in heesaan asas uma dhageysan jirin soomaaliga markaas laakiin ayaga dirtood heesta xasilay garcia فرح فيسك داك داك وحكلو جرتي هيس بدن فرح فيسك كوبي اسو صارتي عبد هولن اي هيس واغاس وشدناين مع درن سدو كليتو ان marka waxaan aad u dhageysan jiray saddex heesood hees galmudug ان maxaa ku raaday aniga ha u maleen in hadda ya galmudug aan ka soo jeedo dirtad ina u dhageysanay hadda aan aqligaas yeesho galmudug iyo adduun kala fahmi marka smaba kala fahansani hees waa ka heli jiray ko waxaan kaloo ka heli jiray Cabdi Qaaliq iyo Farax Fiiska hees isla qaadi jiray ayana waa ka heli jiray waxaan kaloo ka heli jiray Xasili waxa qaaday Igra Caraali iyo Cabdi Hulan markaas in waxaan dhahay waa fakiray wax dhigi jiray New York ka bilowda ya xaaladdu adag tahay ilaahay amarkiis maamo anta ka salaamayo aur Faadumo inta ka salaamayo Dubai ayay igu dambeysay aurte qaali waa salaamaya yaan waxaan go'aan ku gaaray Nairobi u soo socday inaan soo raaco ila mugta ila iskuma soo bixi karo adoo iska soo laguma fasaxay mugta qof markuu uu tee qof oo maxaa ku dhahay la fasix karar yahay iyo marka la jirto hadoo kale freedom ay meesha raba aadi kara markaas waa soo raacay markaas soo raacay Nairobi ay maaday Nairobi ka maaday alaana hadii eeday oo habartay Dubai u sii gudbeysay en marka en hooyadeena maasi joogtaya waxaan aaday ayeeday oo hadda way dhimatay la nirsatay aabe eedis ah ay waxay degan jirtay Jam Street dadka way wada qaanan tag dheer guri ka soo rajeedo aniga markii nolosheedii Nairobi xuf aa lagu soo marsii jiray xufna waa lagu marsii jiray 2009 dhexdiisa aa aba Nairobi ugu horeysay 2009 dhamaadkiisa miya dhamaadkiisa yes tam dhamaadkiisa aab Nairobi ugu horeysa ba hooyaday waxay noo waday meel loo kaakumo kaakumadaas mana aqooni aniga dhan qaxooti wiligeen ma gelin laakiin maamo oo ayadana qaraabada ay tag salaamaya ina magaceeda soo sheegay mar walba ayay waxay dhahdo hooyaday waxay ku tiri ogta maamooyin buufsal u beeraa kaalay meel ka jirta oo laga baxiyo en sas a kaakumo meel dhaah ku tagnay kaakumo marka tagnay en waxa soo joognay marka ugu badnaad waxay bila soo joognay bil waxa sugeyna kaarka waxa sugeyna guri oo maxaa la dhisaayo bambaasadeena ku laaban marka Nairobi waa marmo en qaraabada leh guri ay ku soo degnay en was markii horena waa soo marnay markii horena waa si markii dambana waa si marnay soo markii ka kumo kala tirkoob ka jiro kale waa mar jirnay haddana 2 weeks gudahood waa soo laab jirnay marka en kadib ani markii Nairobi ma aqaanimo markaana igu horeeyso aaba joogaba aad u joog awl Nairobi waa mar jirna la one night ina saxna laga yaab jiray anyway marka en meshas hooyada ayay guri wada imaaday marka imaaday tig dheer iyo waad qaanin dadka reer Nairobi tig dheer iyo gaaris lodge inta isku jiraan reer Nairobi ay qaan special race ayaan gari weyn jiray wallahi meshas gurigaas ilaa gurigaas meshas oo maxaan ku dhahay in xafiis ku yaalay oo group oo waxa jireen oo maxaa ku dhahay in ka shaqeyn jiray filmaan iyo waxaas anina moqtay wax ku dhaga ay wax ku dhag film markaas iga maheen wixii iga heesa oo kaliya hees marka warkay adigu ku kala qabiyeenina en ma habristi wixii sameysay wiilay wixii ku aragtay wiilka inagu la jiray qiyaamo Xasan Jamane ay wixii ku aragtay studio photo ayadoo iska qaadayso si ee fotodaas yani sawirka fiisaha miya ma qan laga rabay waxa ma leeyno markaas wuxuu asagana iska qaadaya wuxuu ku tiri ay wees wareysteen aan fanaan ahaa oo dhahay wiilka marka asagana jilaay oo ahay laakiin heesnu uu qaadan laakiin aan mehe asagaysi wuu iska daafaba
markaas kadib wiilkii way soo bacdano awrati waxay ku tiri waxay ku tiri wiilkii waxay ku tiri gabar oo heesiga fanaan ku ahatay aab joogto markaas wuxuu ku yiri lambarkeed lambarkiisi oo lambarkiisi u soo qoray lambarkiisi markuu usoo qoray awrati waxay tiri wiilkan wayna buuxisaa safreeta wiilkan waa meeqa waa mataqaani waa 211kii dhammaadkiisa waaya fiiriya 211kii dhammaadkiisa waa ani marka ayay gurigeeda jooga eediyaashiya joogaan cunug yani meela aaday oo ogyihiin ma jirto qof aan u socdoon oo qaana ma jirto marka wiilkii habarbki bartay wiilkii gabara maalinta kuwada yimaadeen horeti waxa ku dhahay yaa xasan ahaa fana xasan laaha yaa dhahay xasan aadan leen ka saayay xasankan kale intay iga keentay wiilka aad markaa is aragnay asii gabara is socday waan xustaa xasan isagana intaa ka salaamaya markaas waxaan dhahay haya bu fanaan cusub maa tahay camal waa ogaa mugta xaalad waa la socdaa waayaa cusub waa waagaas nairobi haystay mugta markaas wuxuu ugu dhahay haa okay aan kuru day was anficina hayr aada ay anfici wuxuu dhahay gruub aa jiro inta maxaa kura sliwood la dhaho gaaris looji xafuus kuleeyihiin soo baxa ku geeyey gaaris looji u geeyey wuxuu ugu dhahay waa kana saasaan inta antu qabsaday waxaa lagu yidhi hay film martaasa kuru no ani heesaa rabaa ilaa meesha hees maba lagu diyaarin waa filin lagu diyaariya wiilashii ayaga niyadi maba iga jibin waxa dhaheen okay waaya maxaa ku raadaaye diyaaraaye waa kaasa waa lagu sameyna adi niyadi isoo dhisin gurigayga waa lagu soo celiyaan ku dhahay aniga xataa guriga ma imaan karo wiilkii ay soo celiyay ilaa khayr hasiiyo wiilkaas isagana way caawin jiray maxaan ku rahaa fankayga dadka maantay wax ka soo qaatay step to step idin kugu sheegaya videogaad I don't care hadloo iraada doro kadib waxaa dhacday maxaa ladhahaa in aan maxaan ku rahday aan ayeeya xoogaa xistri ideyaal iyo mafta maamada xoogaa isku yeeyay leedahay ideyaal iyo xistin gabaran yartaa intay aadaan bit wiif baati siigeloyo gaaris looji lee loo jeedaa gaaris looji iyo bahalkiina aaday iskugu dhowyin laakiin ma aqaani waa laygeeya adi waxaan bartay gabar cayni la dhaho intaa ka salaamaya waxaan kaloo bartay mm xabiib waxaan kaloo bartay liibaan jigjiga waxaan kaloo bartay waxaas dhan waxaa ka horeeyey muslimaan qaasin intaan ka salaamaan maamada waxaa kaleetoon bartay qarboosh allah una xusta isagana wadhinta oo xaajigeeda ahaa adiga weliba dadkaas hadda idii sheegaya waxaa ka horeysa maama muslima qaasin gabar kaloo sacdiyiin dhihi jira aan umalaynayo oo iga maamo aheyd adiga markaas iyadana fanaanimay rabtay waa xasuustaa marka waxaan u tignay aniga tiimkii filmaanta sameynayay waxay dhihin ruwaayadaan sameynaynaa soomaaliya abaaraha ka hadlayso soo ruwaayadii yaa sameynayay yaa u qoraayay qarboosh allahu naxariistee qarboosh marka meeshiis markaa imaanay jaa aniga jadwalkan fiiriyay maamadana muusigay tutumi jirtay muslima qaasim faadma qaasim walaashid waayo maamadayaa jaa isha gooniyan ku xaday guriga burcad badeedkii maamadana degneed oo asagana gurigan degannaa iyo labada dabaqay isku muuqdaan maamadii weyneed ayada marka aniga iyo ayada iyo cayni aadan beereed intaan ka salaamaya inteenaaba fanaanimaa rabni markaas maamadiyaa waxaa u imaanay anigii iyo maamadiyaa u imaanay maamad sacdiin la dhihi jiraa umaleynaya markaa u imaanay waxaan dhahan inaan heesnaa rabnaa but caate mufiito ay ogtiinoo baabsiir may qabtaas dhaysi markaasaa waxay ugu dhahday maamada waxay dhahday heestee taqaanaa saan ku yiri dhaqdhaq se waxay ugu tiri hawreer dhaqdhaq heesaa dambe waaye heesii hore heestee ka taqaanaa markaasaa hooyaday hees ay dhegeysan jirtay qaadi jirtay keensa xaaji aadan ee la dhihi jiray allahay dhib badana qofka tegay dhulkiisa aan haafka aqaan waxaa yidhi heesta saankasaa horta maamadiyaa waxaa loo tumay qadra daahiray u tuntay maama muslima qaasin beenka ma sheegaa maybe fidoga inay arki doonto marka uu tuntay anaga marka allahu naxariistee museega fadhiga u fadhiyay waa ka xishoonay qolkeena soo gelisay rikoor weyna u yaalay coday duubaysa ani marka ma fahamsaneyn markii ay gabadhii maamadii kale ay gashay heestii qadar daahiray qaadi heesa eed maa xasuustii aa la dhahay markaasaa anna heestii ku tuuray markaan ku tuuro muusiga laga tumaya wallahi inaan teemba lay barin oo laxan lay barin oo waxaan saana loo heesaa lay barin anigu waan ka yaabay fanaaniinta markii la heesa habaabaabaaba muusigada kasii ordaaya markaa saas u heesay allah naxsa qarboosh wuu soo istaagay markuu soo istaagay wuxuu ku yidhi yaa waaya kin sida heesayso markaasuu ku tiri gabadhaa yar waa kaasuu waxay dhaheen mucjisada fanka mucjisada fanka waxaa ii yaqaanaan oo ii xasuustaan wiil kale oo la yidhaha bashaar oo jooga isagana swizer australia
برهان إيمان ويلك إسكال هاي جروب كسليوت عدكي جي دوبتي عدكي مركي دوبتي قلبتو كلانا وحالة بلانسي الروايد اللي حفتيو فانتين إنها الروايد اللي حفتيو إسلام مركيبا إسلام مركيبا موزيك آيات النيد هوي هيس أو أفريكا لو أي أي مامض إي هروب الحميين وفنانين إلمين إن اللي قادان أبلي يقول بارسول كان ورقد إنت سلاقة تليسي جو لحن كيميل أنك بلاوا يوحاس نن موغي جا أنا فنان وين أولي هسا بيت أن سوير ورقد يا سوقة ميل أنك وحفتي مالا صون نويتا أي يوكا بقى وحاس ميا قوي مركز ما أنت قلبتي عملها وحلسكوي مادي ما يسون مئين أو ملايين آيا مركي هيست صاحبتي لي داي صون إيهد لكن مركي أول سكو إيمان آيو I don't know صون مئين ما كرنا أدي هبين كي مال سكو إيمان ما حسستي هبين كي مبا لالن يرد إدن إيه جروب كا أي قار فنان نمر بقار جلار بقار وابا بناي مركاس أيان محكورة داي ماشي أيا عدكي يقولو قدهارانو أسأل قولي معجيسي دفن كواتنا ماما مسلمة قاسم يقربوش قفو آي ما حسستي wuxuu ku yiri intiina gabadhaana fanaan noqonayso meeshaas marka gurigaas waxaan ku baran doonaa xabiib mm xabiib asagana intaan kislaamaya wiilka habruto ahay waa aslihii jiray heest moogta abuu iyo liban jigjiga aa meesha fadhistaan meesha ima jiray marka aan dad lan la sheekays indhaha bluc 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 ka siyaa waxaa dhacday aniga jaa waxaa la yidhaa mucjiso ya qataran iska dhigaba موزيك يا هاس أقولي أدير وهيس ما اسميز كسوح يقول له هيس قفت عال هايو أدير ما جاريني قفت عال هايو يا قصة كسوب يسوع شاك إيه كده بقول سمينا ساس ميا فك عن ره كبار أمرك إلى أمرك إس أسم قانو وأسم ويل سحيب كده حميو حكوري هيس سمالي وين ويا حكوري أبا يدقيسو من بس ما كسوت تيجي منيرو و متا نيرو نيمن بدنا تشوغو ان اما ان اد قد بسري غو غورسيتو ياس ان ما وانو كلا ودي سدا سمي ماركو يي ماتي وي شيختي وخي دا سدا يلا جا اني ما خاي اوغو تاغن ادي او ما خن كوداداي هيس تعال لو شيل ولا سمي كرا صاد لي كبلونو سومالي وين سدا با وحيان سببتي جعل كاسن ببيغا قد وخي تري مغتا وان جعلهاي غبدا وخي تري ويل كان جعلهاي waxaan sameeyay maqan sidee yeela aniga jaa warqadeedii rag page ku kowad macala laxanka saar waa sababtii jacaylka samba fayga qaadu sayigii naftayda si xuni galaayi soomaali weyne sidee baan wax yeela heestaas anigii waxaan iska dhigay inaan ahay soomaali weyn because gabadha aniga ii sheegata dad بل فيريا هيستاس ويقصو دكتو نرق هل هيستنا بواسدح قل عضوض بهدا اكتهين هيستنا واسدح قل عضوض هل كم لابا مركان عز مراي تي سدحات ايا وحن كوري يددي يا سوك الشاسالي ودنا محاق محاق كوري اسا كوري وحكا لاهو واسمي ويسي جا هيست بيت الكي لغي هنا هي وفكري وسلع ير صرفاضا قيتك لكو سمي قيتك ليا سدحات مركان سمي اهو هي موزيكو سارة لعق ميهيستي لانو يرا اهي نينا انتاشو كان صد لعق سيها مجرو وحان كولو ادوين اقارو حان كلا اوغاه ملاه وفكري ويلشي وحان رو مركو ويلشي وحان ضبو السعودة اني موزيكو دي ايطوان ايه انا فيلم ايه بلاي ايه دوري شوية وفكري الهي مكو قرقارا مسكت عكت عكوري دا عين اذنا وحي برطي ويلل قبر صد هرقيسي جوكتا فنان نمي سجلين عيني محان كورا هاي ويللينا برط ويلشي مركز لحدهين جيري نيل لها جيرينو جيري مركز وطن كي ماذا هو تو أو تو ألف كي جيري وطن كي ماذا هو أو مركز إثيوبيا مو ما كان جيري جنا يا مركز بيحاول هن عم بعينه كوجيني نوع جيري إثيوبيا وشرا سأسمي آه يجي عم بعينه اللي يجي لأنه الله نحستوى نينك يبحي لذن أنا قالي بس إيه هم يجي لذن نينك يبحي شو ها مركز أيا حنكوري إن مزيج مركز اللي يجي أنت نوع حنك سلام حس عجارة عبد المطلب وحصصتا ويلل بدنا اقول لكم قيلاين انا مرك مركا سو جلتا الله انا حسيت وين ميوزيشن كو كل كل الله لكن قف اهدو في عنه ويجعل بين الى عاي مركا سو جل مو اركي مو كويل ويلشي انا انا ما حا ايغو تاغن متقانين انت وحن دن ويغو تاغين وحا ايغو تاغن
فنانينتي إن دات حنين إن بيا وحل سكوكو ترى نيروبي إن قبلها لغو فول ولغو كفصدو يعني إنت بيا وحل لغو در لقاتو إن لا كليا لغا سوا بحصدو بلا هاي أقول لنا أكو برغرام صمد أبوان أنك بقى ملحميس أنك بقى موسيشن أنك بقى قفان آمينة أي كلي يمي بجرتو ويلشي إذا سعود اللي عمل يقدري كراها أني قولنا ريك ما أنت بقولك لغو كسوحرتو أقول ما تقالي أحمدي حس عقارن وحل وحكويري ويلش من بكويل هذا أنا أدوم حتى هاي يقولوا ما جاها قالي حرتا هيف ياسمي أريد أني لا حك ياسمي أني أوكي أدي يا خاطر وأني سكب عن قوان الله هنا الله منحرستي حس عقاري إني أجوع بكويل قبل بيت كشان بناك وبح أني يا الله بلا يا كويس هيس تروح ويلا قات أنك أصلا قاعد أصلا قاعد أصلا قاعد وموسيقى تروح عور هذا يا يسولا هذا موي كده بيقول بس تحبري كده بيقول ما قرنا يسولا وريار هي وحباي كي لا بتؤلف كي وسنة بعصب إني هذا مركز أملاينا من قرناء إلهي أمرك استلاف كوي قدهم وحن جوجا اللي بنك ودقينيا اللي بنك وحاي قرني رو كينيا تدك جوجا اللي بنك وحن جوجا إلى أون ده قطور جام ستريت ميلا يقدرتو موجي ويلشين ويقطع استلاف إنه ميلا عن كشاد كريست ميس استلاف إني رو وحاي است ورتي مارين السويدي نيجي كنت تصص وكلا بحاي أهستي شاطر كي قولوا جرا مركز سان واحد سنة حصل لها تدك هدد ويديهم وشام كنت وجرا تأدى التقدير أمي بلايك وقصمية تدك نص ومال أنت كعب سان سوى حلو ويدينا جام سرد وابي مركز سان سولو جي مركز سان قولي إما أنا وأنت والنافر تقوها موزق دي وحساب حدا وهم ويكدي ما دم ما صدح بري كدي بعد ما موزق ده يصدون ولا ويلشي أيا إيه بحيل عقتيا واحد سوسا العق آدم يرون وقع هذا صدح كنوا كينشل من وقع هذا مركن موسيقى ده ودونه ناعي أيام ما حن أبادي ما حن إرورت فنانين تدن ما جايب حصلا فنانين تدن نج نامي قبان نج نامي قبان أنا يعني إنا نج نام قبس ذوها ما قاس أدت كلا ما حن ودينا ما جاية ما حن ديل هذا كل واحد هم قال قلنجو قال يري سعري يريس وان نعمة متقدم كيري وان نعمة نكلا ده يريس وحن أختر مركا وحاسمي موسيقي مركا وما حكوا أديرو أنا وحاربا إن ما كاسوري قال لا دنا لورها جاء أنا وحول بوا بآخر سنين وحن بكفكروا ياب إن مرقون بشارع الباندة أنت أيدك السلامة يا بشارع الباندة أوكي لا بس إن مال مهر فريسان دونه ويدي دونه ما قاعد يا كوب بحشي معنا مفواها جاء أديرك يا حكور الله لا نحسد أدير يعني معناها معناها محيق بحس إلى واحد فنانين فرح فيس كل راي محلو بحش إلى هذا فس قال يو بحش فرح فس كأيهد وحي بحين إلى هذا جعل محمد كرامة مركا وحاربا جاء أنا جا إنا أبو مرك اللي ودي جاء وصوت اللي يو بحش أسي شيء غب إن أديكي مركا سو بحور والله دن تح أدر صح كل أدر لا دنا ما حلا جودا كيس ويري قفت كناتا أنا جا عنده وصحة كده وعبسوية يا أش بلاين كل مرقص هستي وساب حدا سي دي او يغو شو انت كودي جيسا موسيقى دي هستي لسكو حدي من ربا انت اللي كودي جيسا قولي سي دي ويالا لك انت كودي جيسنا واو دولا ما انت مباحا سمي اقلا فكري ماشي او ويلشي ايلا هاين انت محا ار ايدار وال ايدار هستي اللي انا سمي الى يغو اوغيان كورو خفني اي مشي يغني ساسا اوغلي عطك ما دوينك يا هادانا ايغا بحنا عطك الروبا لعق ميستي يلاي بركه ها بركه ويلشي ويل كميدا وحو غيري ان وكاب حنايا لعقتان كاب حنينا صبح ماشي يجي عط مركي لي دو وحو غنا اريدا ما لحن كميد بخي سمكريا صافك وحل غيري اريدا اما لحن كميد يقو قر صحن كوري لحن كا كو قرا لي عاد خلاص ان عط لي دو واربا لحن كا كو قرا لحن كا احد هي لحنكي واريدي لحنكي واريدي قالنا لحنكي ولو ايدو لاي اجرتو ساس مركز وحن برت مرك إمام حبيبة أقانا وحن كلو أقانا إن ليبان جكجيجا ليبان جكجيجي إيه مرك أيه أنا في الرواية لو جا هلايو ده تكلم مدب تكورو أيه لسني هاي والله من حس أيه ذن حك جرت مامد وين سهر ميرة مرك الرواية أكتر وحكة أهل ليبان التريشان وحكة إهد مامد مرك وحلوير ليبان ما دام إيه كوين تاي عد كده يعطك أبو إسليه سنوت باقرونك قبر أيها تشليسو قبر ليه نقطي إحن نقطي إن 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 عيني آدم
عين آدنا لو راح أذا تريشة مرك اللي بينك في السمي قضي أنتك سلام يا قليف أشكر هذا قليف أشكر زي الله يا سكن تيم أيوة الله تيم كيسي أيوة كويري كبر دان حلاك ديجو كبر أدير كيت علي وأني لا روح إلا يقول ترى ويتشعل سيدي أيار روحي دي هستي لو قلت هاري إسلام ماشي اللي بينك في السمي nin madow ah oo meesha wax duubi jiray wuxuu ku yiri waana gabadhan fiidowga u duubta heesta fiidow weyd sidaas ayaa lagu duubay nin madow ah ii duubay qof soomaali ii maduubin waa aragtay anoo tif ah kulli tuu ajafaysiine faaciidaysin kan waa kan waa ani aan ku dhashalay saanlay ahay maantana shalna caatalay ahay mooyaani saanlay ahay kaamirada isbedeshay mooyaa anagu isma bedelnay iyo da'daan ugu badatay marka sidaas ayaa fankaygu ahay maxaan ku raadaa sidaas ayaa fanku ku soo galay een fanka wuxuu badan cabsi badan ka aqalahay waxaan ogaa in dadka waxyaabaha iska ilaali jiray waxa kamid ah inaan balwad barto waxa iska ilaali jiray inaan noqdo gabar jirkeeda iyo balaay lagu sameeyo waxaan ka cabsan jiray ilaa kaliya laga la baxo marka deenna gaan jibaana waa ahay een macnaha aniga isfaani maaha laakiin realityga ka hadlaya aniga aad u fikir jiray dadka aniga iga waaweynaa ee markaas maamada waxay sheegtana sax ay noqotay maamada waxay tiri gabar isbisa fanaan noqonayso gruubki dhan aan bisa fanaanka noqday dadka kale ee fanka meeshaas ay uga hareen qof walba wadana kale oo yeeshay aniga laakiin go'aankayga kama lahaabin oo sidii ayaa hubigay u ahay markaas hadda laakiin ma jecli fanka been ni sheega minaam bee sahla bit aan lahaa bit marka anyway guys qaybtayda halkaas ayay ku ahayd adiga liban ayaa wax badan isoo garow qabtay liban saas ayaa dirtid ayaan maxguraaday aan isku guursaday maadaama de asagana cadawgu iga ilaali jiray qofka maalagtay waxyaabo badan ayaa jirto aniga marka saa u gaaro meeshaan rabo waxyaabo badan ma aragtay waa iska ilaalin jiray because sharaftu gabadha markii la qabo iyo markiisa la qabin xataa isku hadal maaha maqti gabadha su-aal qaba marwo waa lagu leeyahay laakiin haddii adoo lagu qabin xataa meelahaas lagaa arko qofaan ku garin waxaa lagu leeyahay tanan baaba mafahantiin soo adinka fahma hadalkaas anyway saas ayuu ahaa fankeygi maantana halkaas ayaa marayaa everybody now oo badan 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 way ka saarayaan ma soo aad baan ugu faraxsanahay maantay inaan idinkaga sheekeeyay taariikhdayda fanka inta ugu badneed ee dee ugu dhibka badneed sida aaminsanahay dhanka familiga maybe waa idinka ilaabay hooyadayda waxay aragtay heestiya soo baxday kaas igu tiri hooyaday maasha allah aad ay jeceshahay waana maamaree magaala laakiin dee qof ma jiro hooyadiis ama aabihiis oo fanka rabo adii waa ogeeday madaxa banaysan jiray laakiin madaxa anay qof dartiis uma joojin qof dartiisna umaana banaynin yes hooyaday iyo aabe labaduba way dheheen madaxa qarso laakiin tuu oo daatiinkii aan tinta jartay eeska caweeyeed waal soo xirtay walaahi aniga horta maanta aqligaa leeyahay haddaan shalay saas uu aqli badnaalaha yacni qofku markuu qaan gaaro waxa waaye da'diisu sii badanaysa cabsidiisana way sii badataa dadka qaar maybe ma garanayo dadka cabsidooda ay sii yaraato magoobada xunaa ku jirtin adinka eday taala marka cabsidaa sii badato qofku markuu damoor aa weynaata damoor aa ilaahayga aga kasii cabsanaysa because godkiiya kuusoo sikon waa mafahmusiin saasaa isku daba socotiin adii godkaada marka intuu oo heesta daatiin fuutiinkii mise daatiinkii aa heestaas duubay madaxa ayaan jartay waa roolis aa samaystay waxaan ku wari xaaladeed waan jiiq isku siiyey maxaa dhacday waxaa dhacay xanuunka adduunka ayaa iqabtay xanuunka adduunka weliba habeenkii markii la gaaro xanuun aan dareemi jiray markii dambe ilaahay waxaan ballan ka qaaday go-aanka aniga maanta haddaa fanaannimada ka baxaya xitaa aniga qof dartiisna uguma baxaya qof dartiisna ulama joogaayo joyskayga ku baxaya ma fahmusin nimanka qaaroo dhahaya abaayo haddaa ijecesha ka baxno bri markaa dhinaca waa kusoo laabaa maogidino marka aniga ilaahan ballanka qaada madaxayga inaan xiro madaxayga sidaas ayaa u stoobgareeyey ha u malaynin inaan qof dartiis u joojiyo because ballanta adiga iska qaadid iyo ballanta dadka ka qaadidba waa buri kartaa laakiin tan ilaahay lama buri karo anyway guys love you waa idin jeclahay habeenkaa idin wacnaado fiidiyoga hala sheer garee my true story waa wallahi reality kaga hadlaya sakin waxa waaye aniga raage sidaa isku baranay insha allahu tacaala waa mahadsantihiin qeyr allah aad iskaga siiyo subscribe saara like gareeya share gareeya ana la soo duceeyo